waayalkan maxkamaddu ku burburinaysa khamri dhan 312 xabo oo dhalo khamrigaas oo lagu qabtay laba eedaysano midna baxsaday oo cararay midna la qabtay waxa khamrigaa lagu qabtay cabdirashiid ibraahin axmed waxa baxsaday oo la aqoonsaday saxad xasan axmed labadaaba maxkamaddu waxay ku xukuntay ka jooga iyo ka maqanba 7 sannadood oo xadhiga iyadoo loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa 4aad maxkamadda gobolka go'aanka gaadhay dembiga ku cadaaday maxaabiista gaadhigiina waxa la ganaaxay land cruiser buu ahaa 100 kiiba waxa la ganaaxayaa 20 booliisku way ku ammaanan yihiin siday dembiyadan uga howlgelayaan ay u soo qabanayaan waxaan halkan aanu isugu nimi inaanu burburino khamrigan exhibitka ah ee lagu qabtay eedaysanayaasha kala ahaa in labada eedaysan ay dembiga galeen sida xeeraaliyuu sheegay maxkamaddu iyadoo qiraalka eedaysanahan xidhan eegeysa weliba waxaana lagu xukumay 7 sano isaga iyo ka maqanba waxaanu halkan u nimi khamrigan in la baabiiyo baabuurkiina waxaa lagu xukumay in ganaax 120 laga qaado arrintan waxaan aad iyo aad ilaahay baa mahadleh aan ugu mahadcelinayaa maxaa idhaahdaa ciidanka booliiska gaar ahaana saldhigga nasiiye gaar ahaan taliyihiisa isaan xeeraalihii iyo garsooraha ay ka hadleen waa nasiiye weeye ciidanka soo qabtay taliyaha nasiiye ciidankiisii waa 312 haddana waxaanu joognaa burburintiisii amba daadintiisii dadweynaha un sheegaya bal waxay nagu hadhay baashii la odhan jiray muxuu ahaa baashan la cabay la yidhaahdo xashiishad bal waxaan doonaynaa dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan